السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كنا وتارتي في داو ودي كسو دوادة برامج كيني وحويدين وغال كشاقنا بشارو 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 معدك ابن العباس لمن أمد الصوماليات خاصة كوا كنا الغربها ايدون يا أمدنين يا برشادة علوم تا شريعة قيبه ذكر دوان وحانوكو بشارين إنو معدك ابن عباس سوكر دي قيبة عصب أونلاينا وحانا كميدا علوم تشريع هذا أو إلى لحقة يبوضع برشدة في صوماليقة يا عربيقة قرآن كريم كهددك وووين يا عرور تبا كسيحيدة عرب كالروحة لكتي هدى كهر هقادة عربيقة أو إلمها سفي عن لوفة همسين دونو إيا وليبا علوم تكلا يا قرآن وحيفة فاينة كلا حديد لمرضى شاشدة كاقا مغضى وراركا أنو كهلين عرصة واحلة يا شيك يا إنو دول كوعاء ولا حدري يا إيدادك يكود أغنام غالدة لوقتل يا بدوتك كين يا نيروبي إيا وليبا عوان كذا وراركا يا تلمام يا إن إيدادك في دعاو بالكعاء والدريمان إنو دولكو رحمة يا تيو سيدو كلاي قريرين دربية دي كتير سنا قريه يا إيدادكو كترين أما هو ينترين وحال أركا يا إيدادكا وكسو دقع يلي سريه دا ديرا يا كترين يا غويس صوتو باي برحاد دهوريا غلط يمتشاك غوتمي داد بدن يا الله يا بكو تلمام إنو دول قرير كدا عيدالكا كين يا أهميلا آني كدوين قبية دا يا قبرارة دا أما بقعدا هايسكو عيرا أمين تا عيدو حضرين هايسو sidoo kale arrinkan ayaa ku soo beegmaya xilligu dalka ka caara ka horayo roobkii xagaayada oo xilligan oo kale maansheeya magaalooyinka xeebaha saaran gaar ahaan magaalada caanka ah ee Mombasa oo kambalka u saaran xeebaha biyaha dhanaa ee badweynta Hindiya docda Muqdishana dowladda Soomaaliya ayaa dhaar iyo tuxun ku martay inay dabra weerar ku ekeyn doonto sida tan iyo magaalada Caabudwa oo dharaartii shalay lagu boobay dab iyo baaruud ka socday docdan iyo dalka Itoobiya دولو دا يا بني حسين ايسانا دا سياهي ميسي دا سونا ما غرسودي عدل کا كسو غشاي اسلا جير كاس نعي جدين كو فريستين عمل بقع موديين دادا اللهين دقل قبتو ما دام اولو وداي در كتل سن عيدا مدد او غاها سكا عيل هايي وحي شيك داي انتي آنو هبكاسي دولو دا سو غارين ان اي مرور سدين جيل چريال غولة قرانا ايي او تحديق او شمريعان كو واسو مل ملو بلقايستي لمان باوحي سارنا لابا بابور اوله دورين ايي ارمي جابا جابا اي قرقر رساسا وعي كو بانتاي او اي كو توغتاي إلا سوقب قبان دونا لمان باعيد كستا او دارشل كو سول لحضاي اما قاديد كو هبكو سارنا اي وليبا قول يهي كو سوقنا الكي هبكو لغو كلابوبا اي كو واسو اي شاكتاي ان آن لغد بحري دورين تير اي انتا لغا سودعين اي ابكا اي غاتين barbarka kale oo shan mareexaan ayaa lagu soo waramayaa inay wada iibiyeen badi dabkii ay shashada ku dhigeen iyagoo ITC badnayd u gudbiyay sida tan iyo maamulka Puntland waxa ayna dharaartii maanta ahayd loo meeriyay qoysaskii qudhi iyo qabiiladii ay ka soo jeedeen raggii lagu laayay buurleyda gacanlibaac taasoo ay geysteen maleeshiyadii hoggaaminaya hebelka ee ofureen oo ku ayooda beelaha garcajise guddidii beelaha barjalo ee arrintan ka odayeynaysay ayaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ku wareejisay magtii raggii la dhigay duudka sare ee buuraha gacan libaax kuwaasoo qaarna madaxa la iskaga taagtaagay qaarna beerka iyo caloosha agoontii ay ka baxeen raggaasi oo ka mid ahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland ayaa loo gacan geliyay shilimadii ay bixiyeen beelaha garcajis taasoo ku timid dhacdadiin ay sameeyeen salaadiinta iyo madaxbanaanida beelaha barjalo uu qabayladay sidii loogu kala hagoogan lahaa xukuumadda madaxweyne biix iyo marya calaasdii beelaha garxajis ay soo taagtaagtay buurihii ay dambaabi jireen wariyalkaad nagala socotaan waa TRT cabdikariin axmed maxamed cinib gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha soomaaliland ahna sarkaal ka tirsan xisbiga kulmiye oo ka dhirmaayay madal ilyato isqabatay ayaa eedala daba hombiyay xildhibaan maxamed xabiib cali xaamud jibriil iyo weliba mudanayaasha gobolka awdal ee ka mid ah golaha wakiilada soomaaliland waxa uu tilmaamay inay maanta marayso faraton reerkiisii dhulbaante ayuu ka soo haray ee aniga oo cali xaamud jibriil reerkayga ayaan raacayaa taasoo ah buu yidhi qadaf iyo meel ka dhaca aan loo dulqaadan doonin wuu tibaaxay inuu yaasiin xaaji maxamuud ciir faraton dadkiisii dhex joogo ay yihiin reer soomaaliland oo dhan kuwaasoo isku duuban haddii uu guddoomiyaha golahu aniga igu eeday inaan hayb laahayna dee waa laahay adoo haddaa dadkaagii ka hadhay anu dadkaygiiba la joogaa wuxuu sheegay inaanay hadalladaasi ka soo bixin isbahaysiga mucaaradka iyo xisbiga wadani hase yeeshee ay soo dhiibeen urur siyaasadeedka ka waxa uu yidhi waxaan ku caddaynayaa arrintaasi inuu guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah qoraal ku soo gilgiray bartiisa facebook taasoo uu ku farahayo in qorshaha maamuuska xayuubinta ay dabada ka turbaarinayso xukuumadda madaxweyne biixi dadkiisu waa ka gaabisay tuuga dadkiisu waa ka gaabisay tuuga
waxa uu isu majiiray Cabdikariin Xiniibin ee isbahaysiga mucaaradka Soomaaliland farafareeyeen garsoorkii dalka oo ahayd meeshii uu bad qabtay. waxa uu ku goodiyay inay Maxamed Habiib ku dhufan doonaan shan farood iyo calaacal hadiiba uu joojin waayo hadallada iga geeda ah ee uu la taagan yahay baraha bulshada ah, taasoo uu ku canjarafaynayo midnimada iyo wadajirka reer Soomaaliland. wuxuu sheegay inaanay waxba kala wadi doonin xildhibaanbaan ahay oo aan la xiriirin doonin islamarkaana lagaga warwareegi doonin. wuxuu bitiyay inuu qofka yari buro dheeraada ku noqday golaha wakiilada Soomaaliland oo ay gugan u soo baxeen qowsaaro dhasmuqyo aran doobaaro iyo duul laga inaabsaday. wuxuu ku hanjabay inay ka xukuumad ahaan tallaabo ka qaadi doonaan in Abiib iyo ciyaalka la midka ah ee maanta laga taagan yahay qiilana wiilana. wuxuu ku bogaadiyey mudanayaasha joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliland inay sii wadaan qorshaha ay ugu kabayladeen sidii caddaysimo looga dhigi lahaa qofka yar ee laga fadhiyi waayey kaasoo faraha hore ku soo taagan. waxa uu hadalka ku biiriyey inaan dib oo dambe looga gabagaari doonin casnimada, liidnimada iyo xoolanimada uu caadaystay in Abiib, taasoo aanay wabarka xildhibaanimo noqon doonin, gaashaan uu kaga gabado soo jeedinta xeelaaninta dalka ee maamuuska lagaga xayuubinayo isaga iyo weliba kuwa la caynada. weli halkaad nagala socotaan waa TRTV iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka hatabiya xeelada Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka hadlayay magaalada Hargeysa ayaa albaca kula yidhi xisbiga kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. wuxuu sheegay inay aad keedaba kala duwan yihiin kulmiyihii hore ee ay ka tirsanaayeen isaga iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo kulmiyahan dambe ee ay garqaadka u sidaan Muuse Biixi iyo Maxamed Gaahin. wuxuu ka dhawaajiyey in kulmiyahan dambe marka uu baahan yahay uu dadka baryo oo isu bihinbiyo, halka marka uu baraaraha galana uu dadka baabiiyo oo badabayo iyo balanba. wuxuu bineeciyey in xaalkoodu yahay wallee ama dhaaleeyey ama dhoobad ajiiba, isagoo u soo qaatay rahiiqaanta qaatay xilliga jiilaalka ee markii dayri curatay gashigii loo soo doontay ku celceliyey wixii dhagala balahda. kulmiyaha dambe markuu baahan yahay dadka wuu baryaa waana isu bihinbihiyaa, laakiin marka uu barkad iyo baraare helo dadka wuu bihiyaa. intaasuun baan barashada kulmiyaha dambe kusoo koobayaa. wuxuu sheegay inuu madaxweyne Biixi erga ula tegay tirada laba jeer, taasoo uu kaga duraamelayo inuu warqad u dhameeyo ganacsada ee Barkad Jibriil, kaasoo yagleelay isuta ganacsi oo dalka dibaddiisa u dhoofiya faleenka fooxa moxorka maydiga malmalka beeyada iyo qolofta xabkaha maxayda. wuxuu sheegay in farataagtaaga beeyadu ee ertara gaadhay, gaar ahaan xilligu uu gacanta ku hayay Barkad Jibriil oo dalka laga faduumiyey, isla markaana aan la garanayn waxa dalkiisii hooyo looga fanteeyey ama looga farwacay. tabiye xeelada Xaashi ayaa ku majeertay ganacsada Barkad Jibriil inuu bilaabay sidii fooxa iyo luubaanka Soomaalida loogu heli lahaa sare lagu iibgeeyo, isla markaana lagaga galo dalalka care eedeeg ee wax makuursada xilli uu maamul goboleedka Puntland u soo waaridi jiray ama u soo cayntaarin jiray wixii ay hayeen xabkahaasi ee ka baxa dhulkooda, taasoo lagu soo shibi jiray kabadhayaasha shirkadda Aslimaydi. wuxuu intaa ku biiriyey Maxamuud Xaashi Cabdi in ganacsiga guuleystay ee shirkadda Aslimaydi laga helay gibir iyo agabare u soo xarooda dowladda, farataagtaag ay ka hesho bulshadu iyo shilima marya taag leh oo dadka ku soo noqda, maadaama buu yidhi uu ganacsigaasi markii hore iska ahaa saalax weeta iyo waxaan dhaamin. ugu dambeyntii tabiye xeelada Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa gabale ka cadeeyey inay dowladaha careedeg ilaashadaan ganacsatadooda iyo qolyaha uska gahaysta ee dalka u soo xareeya dhaqaalaha iyo dhowrtada wax lagu kala wado, halka ay xukuumadda Muuse Biixi dabada kaga dhacday raggii dalka wax gashaday ee loo baahnaa in la dhowro ama la dhaahiyo amaba la sabaalo haddii laga tegi waayana lagu wada wayi iyo iska barbarin. waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca caynabaha ee Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayay ay qaateen dad muxsiniin ah loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. waxaa madasha dhagax dhigaa kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaan boculimada iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha eebe iyo goobaha cibaadada. fadlan wixii faahfaahina kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ee masaajidka. waxa weeye ilaahay subxaanahu watacaala hadabigeena hadhaaf marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka cabtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka oo runtii aanu ku hameyeynay markii aan ku guuleysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buux
حسنين والله باهي هاي صوبتنا نو كلفتنا وحوي ولا ليال مقالة دوا كوري ساقنتي ومقالة آد بلارن شتن عيد دوا بلارن يا هاي إن جمعيا شقار كود ساجد كو وبحسن وكده وانشري بوح بكده وانشري حد تراويح وكلاء دمر كوا كل عيد وبحسنا إن حيا فر بضبع صوص صعدة إذا صوص صعدة إن وحبرشة إن شاء الله تعالى نرجعين إن لو بفا إذا يستو إن وحندون إن لو بفا إذا يستو إن سلاطها وادقرن كرتان إن روبو بايمان كرا حيا بضم بايمان كرا بقرنتي باهي ذا بقوي تعالى إن وأنا حقيق وأنا أعلمي إن لو بهي هاي بركوا حدون إن ولا لها كقريب قاتي اسمه هو المسجد ككان الهوس شو إنه مد جودة شو جا يمد بس شو جا بحال لا يولا لا يال من بنا لله المسجد من بنا النبي صلى الله عليه وسلم أن الله له بيت في الجنة إن أي نقول علينا إن ما دام الكوبي توم بلاده هو الجهد كسر شرني وجهد جينا سوها سيدي أنا نقوم بدرالين لهين لماذا ما أنت مغطى أيام حدون إن ما أنت إن ولا لي محسنين تاها انت هل كنت شوكتين بوياي انت نقام لغان لقايب سنو ان يكسو قايب قاعتان قايب طلبات وولي بينو بلاغرتي وولا ليا اللبا فاملي وولا غير بلنهاسي ايا وحي قاعتين لما نخرش كيكو بحيي بلوكيت كحق السرع افرت قبلو بلوكيت كيكو بحيي مركا وولا ليا الواقران كرتان ساتكو كانون بوليبيا ومسا